dhammaystiran. Xildhibaanadii ugu horreeyey oo ka mid noqonaya xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay Muqdisho, waxaana halkaa ku eg waayihii xubnihii baarlamaan ee 10-aad, iyadoo dadka la doortay maanta uu qayb ka yahay ra-iisul ku-xigeenka Soomaaliya oo sanad ka hor sheegay in wareegga 1-aad doorashooyinka lagu kala bixi doono. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad. Dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kaahiye ayaa waxaa ka dhacday doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliland. Ammaanka goobta ee doorashada ka dhacaysay ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan booliska Soomaaliya. 4 musharax ayaa labadan kursi ku tartamayey, waxaana musharaxiintii loolamiyey ugu magacweynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo 4 sano ee la soo dhaafay ku fadhiyey kursigan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku guuleystay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka baarlamaanka 11-aad ee soo socda, kadib markii 97 cod uu kaga adkaaday Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo keliya heshay 3 cod. Kadib guushiisa, Mahdi Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna yiri: bilaabantay maanta, waanuna wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44 kursi ee haray ay dhammaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliland ay ama gobollada qoyi ay soo gabagaboobaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale banaadiriga oo gobolka banaadir ka imanaya, si ay noogu soo gabagaboodo doorashada golaha shacabka. Waxaan u hambalyeynayaa ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Soomaaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiye Akademiyada aynu ku qabsanay doorashadii inooguna dhici doonta halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo, aynu ku dadaalno doorashadeennu inay inoo qabsoonto xilliga inoo haray kooban ay ku dhacdo ay naga dhammaato ugu dambayn dhammaanteenba bishan Diisembar ee nagu soo foolleh si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa. Dhinaca kale, Biixi Iimaan Cige ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Biixi Iimaan Cige ayaa kaga adkaaday 97 cod musharaxii la tartamayey Cabdiraxmaan Xasan oo isna helay 9 cod, waxaana halaabay 1 cod oo keliya. Markii ay dhammaatay doorashadii uu ku soo baxay, Biixi Cige ayaa guushiisa waxa uu ku tilmaamay: waxaan aad iyo aad sidoo kale u bogaadinayaa una hambalyeynayaa labada heer guddiga doorasho oo doorasho runtii hufan inoo agaasimay, inoona hirgeliyey. Waxaan sidoo kale aan ilaawi karin oo aan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay eena dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus mudaxuleedka baarlamaanka 11-aad ee 4 sano ee soo socda. Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxa aan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta mudaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood mooddo inuu xoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan tii aqalka sare. Xildhibaanada golaha shacabka ee dooran doonaan ilaa 101 ergo 18-kii bishii Noofembar ee sanadkii tagay, Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in doorashada soo socota ee dalka ka dhacaysa ay noqon doonto hal wareeg. Tiyo maanta isaga uu ku soo baxay: sheegaya tusaale, waa baraarugeen xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxay yidhaahdeen aan qiimeyno bannaanka markaynu joogno, qofka dadkeennan hagi kara, inoo talin kara, inoo xukumi kara, cadaalad aynu bidayno, dalka noo hogaamin kara. Dowladaha xubnada ka ah dowladda federaalka ayaa tusaale idinku filan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadii waa shireen, tartan baa dhacay, laysma lahayn sida ay wax u dhaceen baa u dhacayaan, isbeddel baa dhacay, madaxweyne la sagareen, wareegii 1-aad buu aqlabiyad ku soo baxay. Mar labaad waxaynu ogeyn galmudug qoorqoor wareegii 1-aad buu aqlabiyad ku soo baxay.
mar saddexaad waxay ogeyn Hirshabeelle Cali Guudla oo wareegii koowaad ba aqlabeed ku soo baxay marka waa xilligii wareegga koowaad 2020 yaan loo deymo la'aan Soomaa xilligeenu waa in wareeg koowaad oo aan badnado lahayn aynu ku sii wadnaa continuity-ga iyo hor socodka dalkani uu u baahan yahay inuu gaaro doorashada kuraasta gobollada Waqooyi ayaa halkeedii ka sii socon doonta iyada oo maalmaha soo socda la gudugeli doona doorashada xubnaha kale ee Soomaaliland maamul goboleedada ayaa dhankooda lagu wadaa inay bilaabaan doorashada golaha shacabka waxaana ugu horeeya sida ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed kuwaas oo ku qabanaya xarunta gobolka Bay ee Beedhabo iyo magaalada madaxda maamulkaas ee Baraawe wali wararkii doorashadii maanta ka dhacday Muqdisho ayaan ku gudujirnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Engineer Maxamed Xuseen Roble ayaa war qoraal ah soo saaray waxa ugu hambalyey xubnihii maanta la doortay ee kala ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo xildhibaan Biixi Iimaan Cige wuxuu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in ay dhankooda bilaabaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale ra'iisul wasaaraha Roble ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonto doorashooyinka kale ee gobollada Waqooyi iyo tan dadka banaadiriga ah ee gobolka Banaadir sidaas oo kale madaxda mucaaradka ayaa u hambalyey xubnaha maanta la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal soo saaray waxa uu sheegay in bilaabida doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay wax weyn inkastoo dib u dhac xoog leh uu jiro haddana wuxuu boogaadiyay doorashadii maanta dhacday isagoo ku taliyay in la sii wado guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray habraaca soo gudbinta cabashooyinka laga qabo doorashada maxamed cabdixakiin xirsi ayaa ka waramay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo mar kale soo saaray habraac ku aadan dacwooyinka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee soo socda ayaa sheegay in ay mas'uul ka yihiin u garnaqida xalinta cabashooyinka ay u soo gudbiyaan ergooyinka iyo musharaxiinta taas oo si toosa u saameyso xadgudubyada ka dhasha maamulka doorashada dadban ee 2020-2021 guddiga xalinta khilaafaadka ayaa tilmaamay inuu awood sharci u leeyahay inuu eego islamarkaana go'aamiyo muranada lagu diido go'aanada ay gaaraan gudiyada labada heer kaas oo ku aadan kala shaadheynta ergooyinka iyo musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya habraacan ayaa ah mid daba socda mid ay hor u soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kaas oo ku aadanaa xalinta cabashada doorashooyinka iyadoo guddiga xalinta uu shaca ka qaaday ilaa muddo 7 bisha ah uu baarayo marka dacwada la soo gaarsiiyo lana waafajiyo habraaca ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa musharaxiinta codbixiyaasha dhammaan danayaasha doorashada dadban 2020-2021 habraac doorasho la wadaagay kuwaas oo kala ah 5 qodob oo ay soo saareen guddiga ayaa waxa ay sheegeen in wixii dacwo ah loo soo gudbin karo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban waxa ay sidoo kale sheegeen in wixii dacwo ay u soo gudbin karaan wakiilada dhaqanka xubnaha bulshada rayidka ee la aqoonsaday inay ka mid yihiin guddiga soo xulista ergada habraaca guddigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka bilaabatay doorashada xubnaha gobollada Waqooyi ee Soomaaliland isla markaana qaar ka mid ah magaalada Muqdisho lagu doortay sidoo ku soo waramaya wariyaheena dalka Kenya Maslax Abuukar Haaji dowladda waddanka Kenya waxaa la sheegay inay sii deysay nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasoo loo haystay weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Nairobi oo xarun u ah waddankaasi Elgiva Piwea oo ah muwaadin u dhashay dalka Kenya oo sanado ka hor lagu xukumay xabsidayn kadib markii uu qirtay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab kana qayb qaatay weerar 12 qofood lagu dilay oo ka dhacay ismaamulka Machakos ee dalka Kenya ayaa waxaa maalmo ka hor mar qura laga warhelay in ninkan xabsiga laga sii daayay inkastoo warbaahinta ay siyaabo kala duwan uga faaloonayaan sii deynta ninkan haddana xogaha ugu badan ee warbaahinta ay warinayaan ayaa la sheegay in ay salka ku hayaan in ninkan markii dambe maxkamad isla Kenya ku taala ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah waxaana dhacdada la yaab kale ay noqotay markii Algiva laga sii daayay xabsiga in isaga iyo qareenkiisa la warinayo inay afduubteen xubno ka tirsan qoyska booliiska waxaana arrintan ay dhacday saacad kadib markii uu xabsiga ka sii maqnaa waxay abuurtay walwal aad u xoogan iyadoo saraakiisha ammaanka ay bilaabeen howlgallo aad u xoogan oo arrintan ay ku baarayaan
qoysaskii ay afduubteen ee booliiska ka tirsanaa ayay sii daayeen markii dambe. Sharciyaqaano Kenyan ah ayaa ku doodaya in ninkan qatartiisa weli ay taagan tahay oo aysan habooneen xilligan in xabsiga laga sii daayo, maadaama horey uu qirtay in urur dawladda ay u aqoonsan tahay argagixiso uu qayb ka yahay, dad fara badanna dilkooda isaga uu ka mas'uul ahaa. Halka 2011 ay ahayd markii dawladda uu soo gacan galay uuna qirtay in wax kasta oo la xiriira falkii argagixiso ee Machakos ka dhacay isaga mas'uuliyadeeda uu qaadanayo. Maslax Abuukar Haaji, KNN, Nairobi. Maslax mahadsanid. Ciidamada danab ee ku sugan saldhigga Balidoogle ayaa lagu eedeeyay in lala yahay dad badan oo ay afduubteen. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakkal wariyaha KNN ee shabeellada hoose ayaa soo waramay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Walweyn Axmed Qeyr Cado oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa tilmaamay in ciidamada danab ee fadhigoodu yahay xerada tababarka Balidoogle inta badan howlgallada ay ka fuliyaan degmada Walweyn iyo hareeraheeda. Uu sheegay in markaas dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka islamarkaana fariin u diray madaxda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha xoogga dalka, waxaana uu tilmaamay markaas dad haatan ciidamada danab uu sheegay in gacantooda lagu laayay loogu baahan yahay in cadaaladda loo helo. Xaaladda aan ka hadlayno waxa waaye ciidamada danab oo fadhigoodu yahay taliska Balidoogle oo muddooyinkii dambe dhibaato ku hayay dadka deegaanka, oo dhibaatadaas oo deegaanada kale ay ka shaqeeyaan galmo ciidanka danab aysan ku qabin sida degmada Walweyn ka jirta. Waxaan ognahay in dad la soo qabtay kadibna muddo ay iska xirnaayeen dadna nolol jeeriyay ilaa hadda. Mid ugu dar waxay tahay laba qoomin oo wadaatay oo hal guri laga soo qabtay, aaminna waxaa loo keenay hoggaanka saanka iyo sidoonka oo baarista xoogga dalka mas-uulka ah, asagana cadaaladda lagu waayay waa la siidaay. Ugu dambeyn kii kale oo lasa nolol jeeriyay lama hayo. Marka anagu waxaan ka cabayna waxaa ka mid ah oo aan rabnaa inaan danab barnaamijkeeda xoogga lagu saaro oo aan fadhiinta aan u dirayna taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, in waxaan rabnaa baaritaan loo diro dadka ay qabtaan in garsoorka dalka la keeno maxkamadaha xukunta dambiyaha noqdaan si ayada hawlgalka ay qabanayaan shaki aan loo gelin. Laakiin haddii dadkii inta la iska dilo dad waxa jeedna dilaa jira oo dhintay iyo kuwa nolol guri aan lahayn, waxaan ugu baaqi lahaa maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo in wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed in guddi loo xil saaro dadka noloshii gurida lala yahay, in guddi loo xil saaro hadday nool yihiinna dadka haya darab waxa ay ku hayaan ay soo cadeeyaan haddii dambi leeyihiin maxkamad la geeyo, haddii aysan dambi lahayna dadkii dhibkaas u geysto 6 bilood iyo 3 bilood haystana in garsoorka cadaaladda ayaga la geeyo. Inta badan ciidamada danab ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyaan Walweyn iyo hareeraheeda, waxa ayna ku soo qabtaan inta badan dad markaas ay sheegeen inay ku tuhunsiin inay gacansaar leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa ammaan dara ka abuura degmada iyo daafaheeda. Cabdifitaax Tawakkal, KNN, shabeellaha hoose. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu isku shaandeen ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sidaas oo kale waxuu magacaabay guddoomiyaal cusub oo heer gobol ah. Waxaa Hargeysa ka soo waramay Ilyaas Cabdi Cali. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu sameeyey wasaaradda horumarinta reer miyiga, taasi oo hore uga tirsanaan jirtay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu go'aamiyay markuu arkay baahida ay u qabaan dadka reer miyiga in horumarin loo sameeyo in wasaaraddaasi gaar ay noqoto, waxaana uu magacaabay wasiir Axmed Aadan Jaamac Axmed inuu laga bilaabo maanta ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa isku beddel ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Gabiley. Cabdiqani Maxamuud Jiire oo hore u ahaa guddoomiyihii gobolka Sool waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ka dhigay guddoomiyaha gobolka Gabiley, halka Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye oo hore u ahaa guddoomiyihii gobolka Gabiyeyna madaxweynaha Soomaaliland u wareejiyo gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa wareegtidiisan waxa uu xilka kaga qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Maxamed Cabdi Maxamuud, kaasi oo uu u sheegay in xilka qaran ay dabcigiisa tahay meerto isla markaana uu garan waayay madaxweynuhu xilkaasi sii hayo wasiir ku-xigeenku. Wasaaradaha la sameeyey Soomaaliland xilliyada ay soo dhowdahay doorashadu ayaa dadku inta badan waxay aaminsan yihiin in ay tahay olole siyaasadeed oo madaxweynuhu beelaha ka cabinayay aan taageerin uu ku soo jiidanayo. Isku shaandhaynta madaxweyne Biixi oo muddooyin ka socotay ayaa waxa ay keentay in agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta xilalka laga qaado iyo waraaqaha lagu geeyo xafiisyadooda
ilaa iyo labadii bilood ee u dambeeyay madaxweynaha oo habkaasi ku dhaqmaya ayaa maanta wareegtadan waxaa la soo dhigay oo loo kala diray warbaahinta. Ilyas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa. Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN xarunteeda magaalada Muqdisho. Jabaanna doorashooyinkii ka dhacay waxaa guul ka gaaray xisbiga talada haya ee waddankaasi sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waddankaasi. Qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo saaray waxaa lagu sheegay in xisbiga LDP uu helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka waddankaasi kadib doorashadii qabsoontay. Guddiga doorashada ayaa sheegay in xisbiga talada haya uu ku guuleystay 233 kursi, taasoo siinaysa aqlabiyad uu ku hoggaamiyo dalka. Xisbiyada kale ee dalkaasi ayaa iyana qabsaday kuraasta hartay oo gaaraysa 232 kursi. Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 30 ruux ayaa ku geeriyootay gantaalo ay xuutiyiinta Yemen ku garaaceen gobolka Maqrib la yiraahdo oo ku yaala dalka Yemen. Wasiirka warfaafinta Yemen Mucaamar al-Iryani ayaa sheegay in 2 gantaal oo balaastika ay ku dhaceen gobolka Maqrib, kuwaasoo sababay dhimashada 30 ruux iyo dhaawaca 50 kale. Gantaalahan ayaa waxay ku dhaceen masaajid ay dad badan ku cibaadeysanayeen. Wasiirku waxa uu sheegay in dadka dhibaatadu soo gaartay ay ku jiraan caruur iyo haween masaajidka la duqeeyay ku jiray. Dowladda Yemen waxay ku eedeysay weerarkaas ururka hubaysan ee ka dagaalama dalka Yemen, hase ahaatee weli ururka ma uusan sheegan mas-uuliyadda weerarkaas. Dagaalka Yemen waa dalka Yemen oo 6 sano oo u dambeysay uu dagaal ka socday. Qiyaastii 16 milyan oo qof ayay qaramada midoobay sheegtay inay gargaar bin aadanimo